guud ahaan baagayga Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa maanta looga dabaaldegay 72 guuradii ka soo wareegtay 1918-kii markii ay Soomaaliland xornimadeeda kala soo noqotay waddankii la isku oran jiray Soomaaliya. Kumanaan ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Dadmareer ayaa subaxnimadii hore saaka isugu soo baxay sidii ay u muujin lahaayeen shucuurahooda, waxaana si weyn uga dhex muuqanayay ciidamada qaranka gaadis iyo gaadakaciyaar ku maraayay jidadka baahda waxbarashada ururada haweenka, ururada dhalinyarada, waxaana intaa kadib ay ciidamadu salaan sharaf ka qaateen maamulka gobolka. Ugu dambeyn dabaaldeg iyo damaashaadii kadib waxaa la isugu soo biyashubtay goob loo asteeyey inay mas-uuliyiintu kala hadlaan shacabka, waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay mayorka magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, bare saabka gobolka Dadmareer Axmed Diiriye Cabdilaahi, iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Dadmareer Axmed Cabdilaahi Cabdi oo halkaasi kala hadlay dadweynaha reer Oodweyne. Ayaa uga sheekeeyey maalintani iyo marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray, isla markaasina ay mudan tahay inay ku wada baraarugsanaadaan shacabweynaha Soomaaliland. Waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 72 guuradii ka soo wareegtay tuulo soo noqoshadii Soomaaliland ee lagaga dhawaaqay magaalada madaxda gobolka Togdheer ee Burco 1991-kii. Waxaa noo farxada maanta oo Soomaaliland 72 tirsatay, maanta oo ay maanta madaxweyne doortay bedelayo, maanta oo midhihii dhashay 1991-kii ay midhihii cunayaan ay u gooyeen halgamayaashii daftooda ugu horay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa maalin dadku sacab dareemayaan, laakiin loo baahan yahay in faatixada loo maro mujaahidiintii waaweyneed ee halgankii qadhaadhaa ee maanta ku noolayna farxadda iyo quruxda ku soo halgamaya naftooda u waayay dhammaanteed faatixada inu maro. Si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan si gaarayaan ugu sii hambalyeynayaa dhallinyarada gobolka Dadmareed meel kastoo ay joogaan. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliland awgeed hambalya ayaan leeyahay. Xornimadan wacan ee walaalayaal aynu ku soo baxnay, ee qof weliba sidiisa u yini, ee waxbaa lagu odhan qof quli aanu ka shakisanayn, ee qof weliba iskii isagoo faraxsan u yimi, waa mid qodhayaxda lagu farxo, waa mid haddii aan la yidhaahdo lagu ducaysto, waa mid lagu niyad samaado. Ilaahay bay na siiya, Allahay noo siiyadi. Waxaynu u dabaaldegaynaa 18kii May 1919-kii markii Soomaaliland xorriyaddeeda ka soo noqotay. Waxaad la socotaan in maanta hore loo soo dhigay oo muxuu waa 18kii May waa 8kii, laakiin waxa way dabaaldegii baynu hore u soo dhignay. Inta warxumata shirka wada ee dadka waxa weye shacabka kula dhex wareega sambeynta iyo barbagandada, waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Dadmareed sida quruxda badan, qiimaha badan dareenkooda u muujiyey maalintaa qaran. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, waxaan maanta halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga qabanqaabada heer qaran, guddiga qabanqaabada ee gobolka Dadmareed oo run ahaantii xafladan ay arkaysaan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Dadka iyo dalka Soomaaliland waxay ku timid dhiig bay ku yimid, dhiig baa lagu keenay. Oodweyne waxay ka mid ahayd meelihii saqiida ugu waaweynaa ka dhisnaayeen. Rag tira yar oo iyaguna 4 dalaa u yaqaaneen baa Ilaahay u sakhiray oo ka saaray. Maantana raggii way joogaan, saacadda aad taagantihiin ciidamadeennii kulaylka aad arkaysa qaar baa dhiig baxay, xabadda ku dhacday. Waxa loo dilayaana jiri maysid weeye, ma jiraysid weeye. Anuguna Ilaahay baa abuuray, waan jirayaa, waan leh. Laydiin sheeg meel dadku dhalinyar uu badan yahay, aqoon badan umala wixii dalka ka dhacay, laakiin rag badan oo garanaya way fadhiyaan, qaarna waa looga sheekeeyey. Raggii ay noogeen qiimaha Ilaahay baa ay naga baxay dhulkan. Hambalyo maanta waa maalintii la xoreeyey Jamhuuriyadda Soomaaliland, lagana taageen qarannimada Soomaaliland gobolka Burco. Waxaan leenahay hambalyo iyo bogaadin uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan baaqna wadaad uga diraya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelofin ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay
waxaan leeyahay walaalayaalo nabadda lagu dadaalo dagaal wiil kuma dhashay ogow wiil baa ku dhiman dhibaatada qoys quriyo dhumuu kuma eegtay maandooda ruux kastaaba dhabtiisay saarantahay sidaa darteed waxaan leeyahay dad walaalaba tihiin cadow bay naga faa'iideysanayaa afarta